gudoomiyaha gobolka maroodshiix uu weheliyey xogayaha dowladda hoose caasimadda hargeysa gudoomiyaha degmada 26-ka juun ayaa maanta kala qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ololaha nadaafadeed ee billaha ee caasimadda hargeysa. Ololaha nadaafadeed ee ururada bulshada sida ururka muslimiinta, ururka caanaleyda, ururka hiliblayaasha, ururka bacdayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada ee gudoomiyaha degmada 26-ka juun Cabdikariin Cali Caydiid Yuusuf ka warramay qorshaha lagu nadiifinayo suuqa gobonimo ee caasimadda Hargeysa iyo sida loogu baahan yahay inay bulshadu garab siiso sidii loo nadiifin lahaa suuqa gobonimo. Dowlad hoos ahaan iyo ka degmada 26-ka juun waxaanu ka hawlgalnay xisbiga 4 wajahadood xogaya iyo barsaafka gobolkaba iyo dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale waan dib u soo dhaweynaa. waxaan halkan ka qabanay shaqo aydan maleynaysaa ka hadii aad halkan noogu timaadaan aynaan u ogolaanay in halkan hal qof uu ka shaqeeyo ama uu ku shaqeysto. waxaan ku gurnay wax weyn xashiish aad u fara badan oo wax weeyaan ay dadku u dhigayaan ma aha xashiishnimo loo dhigayo. waxaa loo dhigayaa hoos lagu cidhiirsanayo qofkii bakhaarkiisa doonaya inuu ku hor cidhiirsado bakhaarkiisa horta aan cid kale ka soo degin. talaabaan ka degmahaan ka qaadi doonaa insha allah. Wiyaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid Jaamac Nuur oo aad uga mahadnaqay sida wanaagsan ee bulshada qaybaha kala duwan ee suuqa gobonimo uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed iyo iskuulada madasha yimid ee ololaha nadaafadeed ka qayb qaatay. halkan waxaan joognaa waa degmada 26-ka juun guriga xisbiga ama suuqa gobonimo sidaa la tilmaamay. halkan waxa aan jirtay meel aad iyo aad u qariban oo nadaafad darro hooseysa, waana suuq weyn oo iskugu jira suuqii khudradda, suuqii caanaha, suuqii bacadlaha, suuqii kabaha, suuqii wax walba, suuqii ilaa geerashadii maqaaxiyo. waa suuq isku rarana, muddo dheerna waa laga soo shaqaynayey ilaa maayarkii hore Cabdiraxmaan Sooteeko hankarow ka dhisay sida imika hooyadana sheegaysay. annana insha allahu tacaala nadaafaddiisi baanu ka shaqaynay, waanaanu sii wadaynaa. waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka nagala qayb qaatay maanta 28-ka bisha ololihii aynu ku baaqnay ee caasimadda Hargeysa. mudane gudoomiye 8 degmo ee caasimadda ka kooban tahayba waxaa ka socda ololaha sidan oo kale ah. gudoomiyaha gobolka maroodshiix caasimadda Hargeysa oo ka soo qayb galay ololaha nadaafadeed ee degmada 26-ka juun ee laga fulinayo suuqa gobonimo ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha degmada 26-ka juun si isku hawlan in la nadiifiyo suuqaasi. aad iyo aad baad inugu mahad celinayaa hawshan weyneed qabateen. marka qashin laga hadlayo adduunyada, qashinka uu intuu kuu jira unbuu xanuunna kuu jiraa. waxay la yimaadeen dowladda hoose fikir fiican, haddii aan isnadiifinno oon qashinka ka nadiifinno magaalada waxaa yaraanaya xanuunada, badankoogu way yaraanayaan. xanuunada waxaa keena waa qashinka weeyaan. marka dowladda hoose iyo dadweynaha ku nool caasimadaba aad baan ugu mahad celinayaa hawsha ay wada qabteen ee maalinta qashinka ee maalin walba khamiista ah. annaguna ka gobol ahaan waan igala qayb galaynaa, diyaar baanu nahay, mar walba waan garab taagannahay. waana arrin fiican oo waxa weeyaan ka mid a serviceka dowladda hoose qabato. dee qashinkuu ku jiraa inaad qashinka ka suuliso magaalada, laakiin dowladda hoose kelideed ma shaqayso. gacmaheegu waa dadka communityada ama xaafadaha ama degmooyinka magaaladu ka kooban tahay. haddii si fiican iyo gobolkuba si fiican ula shaqeeya dowladda hoose waxbaan wada qabsanaynaa. gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururada bulshada oo aad ugu mahadnaqay dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo gudoomiyaha degmada 26-ka juun.